waqtigan waxa jirta dhaxan daranne waxana daryeel u baahan ubadka agoomaha iyo cid kasto aan lahayn awood dhaqaale haddaba shirkadda caanka ee Dahabshiil Group oo ka duuleysay daryeelka caruurtaasi iyo waajibaadka saaran ayaa deeq agab dhaxanta laga dugsadaa gaarsiisay xarunta lagu hayo caruurta agoomaha ee Urdaheegan ee magaalada Burco agabkan oo ka koobnaa 80 buuste iyo 80 fanaanadood oo ah nooca dhaxanta celiya ayaa waxa ka hadlay goobtii wareejinta maareeyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer mudan Axmed Aadam maanta ku wareejinaynaa aniga oo ka wakiila Dahabshiil Group Togdheer qalab loogu talagalay agoonta ama caruurta halkan ku xareysan in ay wax uga tarto xagga dhaxanta maadaama aynu ku jirno xilli qaboobaha oo dhaxameed qalabkaasoo ay ugu deeqday shirkaddu oo bustayaal iyo koorar ka kooban shirkadda Dahabshiil ku deeqday iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay shirkadda Dahabshiil ay iskuulkan agoomaha ay deeq u fidiso insha allah aanay noqon doonin markii u dambeysay oo horena ay caawin jirtay haddana ay diyaar u tahay inay mar walba ay ka caawiso wixii daruuriyaada ay ka caawiso waxaana maanta ku wareejinaynaa bustayaal iyo fanaanada dhaxanta loogu talagalay ayaanu maamulka ku wareejin geesta kale xubno ka mid a mas-uuliyiinta xaruntaasi iyo caruurta agoomaha ayaa ka mahadnaqay waxtarkan xilligiisii jooga ee la garansiiyey Dahabshiil Group inadeeq aynu soo gaarsiiyeen Dahabshiil Group oo hogaaminayo Axmed Aadan iyo jaamac ay ka mid yihiin oo ay ugu talagaleen caruurta agoomaha ee lagu xanaaneynayo halkaasi inay agabkii dhaxanta maadaama aynu ku jirno xilli dhaxameed taasoo ka kooban bustayaal iyo funaanado ay ka xidhanayaan caruurta dhaxanta Dahabshiil Group ku wareejinayaan agabka la iskaga ilaaliyo ama dharka la iskaga ilaaliyo dhaxanta iyadoo aynu ku jirro qaboobe aad iyo aad iyo aad u dhaxan badan waxaa runtii aad iyo aad sidii horeba baashe iyo axmedi ay u sheegeen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii looga bartay meel kasta oo baahidu dalka iyo dadka ka taalo inay sideeda iyo sida gaarka ah u ogtahay waxaynu leenahay ilaahay Dahabshiil Group ha barakeeyo ilaahay meeshii ay tan ka soo saareen iyo kuwa kale ay bixiyaanba ilaahay midka badan ha ugu bedelo afka ardayda ku nool xarunta Urdaheegan ee agoomaha waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa in Dahabshiil Group oo maanta aad xilli dhaxan ku jirna xilli dhaxameed oo dhaxantu Soomaaliland si xun ugu dhacayso waana si markaas aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin oo anaguna ka gudoon ilaahay ay naga jisaa mariyo dhamaan Maxamed Mataan Gabalaax Maxamed Mooto Aerial TV Burco.